waa laba gobol oo maaragtay dhul weyn leh barwaaqo ah bad leh wabi leh cidno diidi karto inaan maamul sameysano ma jirto waxaanahay laba maamul oo simananahay baay bakool markii la isku daro sideed degmo way markii la isku daro dooy iyo shabeel la isku daro 12 degmo ka badan way beelaha dega gobolka shabeelado iyo dooy oo toddobaad ka hor sheegay inay ka madax banaan yihiin maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maanta mar kale shir ku qabtay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya shirkan oo looga hadlay marxaladaha ay soo mareen beelaha dega gobolka shabeelado iyo dooy iyo waxa ku kalifay inay haddu ku dhawaaqaan maamulka dooy shabeel isteed dhanka kale guddigan ayaa ugu baaqay dhalinyarada iyo sidoo kale beelaha dega gobolkan in ay ku tashtaan maamulkan cusub oo hadda lagu dhawaaqay hoggaan aan la helin umada la isku ma keenin karo mana laga guuleysan karo nabadiidna lagu ma guuleysan karo waxa muhiim ah in aan marka hore maamulkan yagleelno meel kasto aanu joogno in aan macnaha naqaala isku darno gudaha la isugu yimaado erge oo maxaa la jiray dhaqanka iyo siyaasiinta iyo wax garadka dhamaan hoteelada magaalada xamar sida hotel jaziro kale isugu yimaado waqti lagu ballamo ala ay xaal maamul ka meeshaas loogu dhawaaqo annagu guddi daadihinaya ilaa dooy shabeelle maamulkeeda si rasmi ah loogu dhawaaqay guddi daadihinaya ayaanu nahay manihi maamulka rasmiga ah maalintii dooy shabeelle ayaheeda ay ka tashato oo maxaa la jiray hoggaamiye ay doorato golo wasiir ku meel gaar ay doorato oo maxaa la jiray masalaad oo maxaa la jiray golaha deegaanka ay doorato maalintaas ayaan anagu ala ay xaal ka xorowayna inta u dhaxeyso waxa way waxaan idin haynaa hoggaankii si ku meel gaar ah waxaan idin ku baraarujinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad aayihiin ugu tashataan xamar isugu timaadaan oo maxaa la jiray maamulkii ay u dhameystirtaan magacaygu waa axmed masal xuseen kana soo jeedo gobolka shabeellaha hoose gaar ahaan degmada afgooye boqortooyada geladi waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maamul state-kan dooy shabeelle la dhisay ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waana taageersannahay hiil iyo hobal waa garab taagannahay waxaana leenahay guul ka dhalinyar ahaan waxaan u taagannahay dooy shabeelle state in maamulkeeda la dhiso sidoo kale waxaan rabnaa dhalinyarada joogta labada gobol dooy iyo shabeelle in ay u istaagaan ay u midoobaan qadiyadooda waxaan waa qadiyad shaqsi ma lahan aniga qof shaqsiyan ahay anigana ma lahan kar dooy shabeelle dooy shabeelle way naga weyn tahay dhammaanteen waxaan hubannaa calankan la yidhahdo dooy shabeelle state marka waxaan rabnaa ka dhalinyar ahaan inaan aan taageerno maxaan ku idhaahdaa dooy shabeelle state waxaan anagaa iska leh madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne waxaa tahay madaxweynihii ummadda soomaaliyeed waxaan kaa rabnaa inaad taageertid dhismaha dooy shabeelle state inaan caddayno u sheegno shacabkeenna laga bilaabo 23 bishii abriil oo ahayd xafladii lagu daahfurayay calanka dooy shabeelle astaantiisa in aad ogaataan inaad maamul leedihiin inaad ogaataan in maamulkan uu yahay maamulkii iyo calankii aad ku heli lahaydeen nabad iyo barwaaqo iyo isku socod iyo horumar aad ku heli lahaydeen uu yahay walaalayaal inshaad la wada socotaan deegaanada dooy shabeelle state dhibaatooyin badan ayay soo mareen dhibaatooyin badan ayay haddana ku jiraan maadaama dhibaatooyinkaas laga bixi waayey maamulkan fadhiidka ah ee baydhabo fadhiya ee koonfur galbeedna uu dhibaatooyinkii sii labalaabay dadka deegaanka ayagoo aayahooda ka tashanaya xaqna ay u leeyihiin inay nidaam suubsadaan sida dadka kaleba ay nidaam u suubsadeen dastuurkan u fasaxay qodobkiisa 48-aad oo dhahaya hal maamul iyo hal gobol iyo laba gobol markay isku darsamaan israacaan si voluntarily ah ay go'aan qaataan waxay xaq u leeyihiin inay noqdaan state oo ay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliyeed diinsoorka bilaaw
ilaa kismaayo afkeeda intaas dhul oo 400 oo kilometir ka badan waay 500 kilometir ka badan waay hadaysan ka badnayn waa laba gobol oo maaragtay dhul weyn leh barwaaqo ah bad leh wabi leh cidno diidi karto inaan maamul sameysano ma jirto hadii ay jiraan dad anaga maamulkeena diidan waxaan u aragnaa dad diidan inaan shacabkeena dhibaatooyinka ka saarno si kastoo ahaato waan ka difaaceyna waan maaragtay ka gudbeyna caqabadahooda ciidanka deegaanka dooy degan waa loo diidi inay ciidan noqdaan waa loo diidi inay xaqooda helaan ciidamo kala kor looga keenaya baydhabo baraw ciidana lagu soo daabulay diin soor saaso kale ciidan geeneyna ay ku hanjabaayaan maamulkan koofur galbeed ay walaalaheen reer mirifle anaga maamulkan sidaas aan u ixtiraafsanahay waxaanahay laba maamul oo simananahay bay bakool markii la isku daro waa 9 degmo 8 degmo waay markii la isku daro dooy iyo shabeel la isku daro 10 degmo ka badan waay marka in ayagana maamul ay ahaadaan ayagoo naga yar oo tir ahaan naga yar deegan ahaan naga yar dad ahaan naga yar anagoo ka badan maaragtay nalo diido ama la hor istaago aqabada loo dhigo waxa waay waxyaalaha Soomaaliya ay 91 ku burburtay oo ilaa hadda deegaanadeena 91 aan taagan anaga wili dibki kama bixin dibki waxa looga bixi lahaana waa calankan waxaan ugu baaqayaa jaaliyada meel walba joogan yaan la fiirin siyaasiin aan qabnaa oo dawladda federaalka noogu jiro ama state-ka noogu jiro ama kanaan leenahay odayaal aan leenahay yaa la fiirin odayaasha aan leenahay iyo siyaasiinta aan leenahay wax way qaba waayeen muddo 10 sano ayay dhisantahay dawladdan koonfur galbeed xaqi waa soo dhicin waayeen dhibaatooyin degmo ugu dhaysan male shacabka waa la iska dilaa marka hadaan maanta soo tirino shacabkeena dhibaatooyada haysata halkaan lagu ma soo koobi karo warka anoon si badin soo koobi doono waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo ciidamada deegaanka ee waran shan gamaas la leeyahay ee beesha tuni ee baraw ku sugan inay is abaabulaan inay deegaankooda ay maaragtay amnigiisa ay gacanta ku dhigaan sababtan saas u leeyahay waxa way ciidanka meesha jooga ee koonfur galbeed laga keenay magaaladii wuxuu ka dhigay amni darro jaadkii ayuu dhacay gabdhaheena ayuu kufsaday cid ka hadashay male laba qof oo shacaba 4 maalin ka hor dagaalkii dhacay ku dhimatay qof u tacsiyay male maamulka hadle male anaga maamul u ah waa Dooy Shabelle baraw maanta laga bilaabo Dooy Shabelle waaye Dooy Shabelle state waaye dadkeedu waa Dooy Shabelle state waa reer digil afgooye saaso kale degmooyinka gobolka Shabeellada hoose dhamaan waxaan ugu baaqayaa ciidamada jooga oo deegaanka ah in la is abaabulo qof aan ciidan lahayn xaniye ma leh xaniyeynaan koreyna naf iyo maalaan hureyna cid allaale cidii nooga hor imaato inaan nidaam suubsano oo dadkeena dhibaatooyada aan ka bixin cidii diido ka hor imaato waa iska dhicinayna xeelad afna waa iska dhicinayna adina waa iska dhicinayna